Jaamcada Bariga Afrika Faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa soo gabagabeeyay tababar afar maalmood jaamacaddaasi ka socday kaasi oo ku saabsan maadooyinka hoggaaminta wanaagsan iyo sida fagaaraha looga hadlo isla markaasina waxa tababarkani bixinayay tababare nololeed Maxamed Cumar Cismaan oo jaamacaddu ka soo casuuntay magaalada Boorama gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika faraceeda magaalada ceergaabo cali soore oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ujeeddada ay ka leeyihiin in ardaydu hesho tababaro iyo aqoonyahanno horle waxay tahay jaamacadda 2011kii baa la aasaasay runtii ardaydii ka soo baxday macadka ibnu kathiir xilligaas ilaa waqtigan inu joogno waxay hadda maraysaa afar kuliyadood baa dhigta jaamacaddu waxay leedahay waa hadda muddo 2 sano baa aasaasnaa center ama training center iyo xarun tababareed oo runtii aan ugu talagalay in ay ku caawinto bulshada kale ogta laakiin waxa aan ku dadaalaynaa waanu rabnaa inaan culayska saaraa waxay tahay in ardayda joogta la tayeeyo aqoonyahan uu ka soo baxo in meesha shahaado kaliya ka qaadano maaha laakiin waxa la rabaa ardayga halka jaamacadda bariga afrika ee faraceeda ceergaab wax ka dhiganaya inuu noqdo arday aqoonyahana aan isugu nimi inaan soo gabagabeyno tababarkii jaamacadda bariga afrika xarunteeda ceergaabo ee gobolka sanaaga afarta cishaa kaasoo uu bixinayay motivational speaker ama tababare nololeed maxamed cumar cismaan qaar ka mid a ardayda tababarkani dhammaysatay ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey waxyaalihii ay ka barteen tababarkani maxamed cumar waxaan leenahay jasakallah khayr marka hore inta aad noo soo martay in aad nasiiso labadaa kooras iyo wixii kale ee aad nala sheergarisay waa aragnimadaada waayo wax laga yaabaa kooraska qura inay ku koobnayn qaar ka mid a macalimiinta jaamacadda bariga afrika ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardaygu markuu heer jaamacadeed yahay waxa weeye inuu helo lectures caalamiya waxa weeye waxay sare u qaadaa hankiisa aqooneed iyo helinkiisa waddada uu marayo aqoontiisa inuu ay noqoto muddooyinka koorsada intensive courses baa la yidhahda intensive courseska muddadaa u dhiganayo cilmi badan buu ka qaataa waxyaabaa laga sheekeeyo afkanimnimadu dhibaatada ay leedahay horta macalin iyo hogaamiye iyo madaxweyne midnama noqon kartid haddaana dadkaba la hadli karaynin ku soo dhowo gobolka mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku soo dhoweynaynaa abaal badan baad nagu leedahay oo intana qof haddaad siiya walaaqday maskaxdoodii awoodahoodii abaal badan baad nagu leedahay sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay tababare nololeed maxamed cumar cismaan runtii waxa aan jeclaan lahaa inaan hal yaroo qodob ka yidhaahdo wixii aan baranay muddada kooban aan ku baranay tababarkii koobnaa aynu ku qaadanay hogaaminta iyo dadka horhadalku iyo koorasyada ama tababarada aynigiisu maxay ka bedeli karaan waxbarashadeena runtii waxa ay waxbarashadeenna tooska ah ee iskuullada iyo dugsiyada iyo jaamacaduhu inoo shaqayn mayso oo nolosha caadiga waxba inooga qaban mayso haddii aynaan haysan xirfadihii iyo garashadii iyada jilcin lahayd ee fududayn lahayd agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag cali axmed cabdiraxmaan ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey hadalka kiisa yar ee wax ku tusaaleeya ayaa faa'iido leh rofesorkan wuxuu taalanta u leeyahay inuu dadka si yar maskaxdiisa wax ugu ridi karo public speakka la sheegayana waa arrin qaaliya intiina haddeerto jaamiciyiinta ah ee jaamacaddan ku jira kuwo kalena aan rajaynaya inay ka sii bixi doonaan xagga gudbintu waa arrin qaaliya koorsiskaa kala duwan aad qaadanaysaan ayaa tacliintii horumarinaya gabagabadiina ardayda tababarkan afarta cisho soconayay dhammaysatay ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey cabdiraxmaan axmed